saaxiibyal meel ka soo joogtaan u diyaar garoobo wararkeena 22 wararkeena qodobada ugu waaweyn waxa qaybka Alhaaji Muuse Suud Yeelxow oo la qorsheeyay in laga reebo xubnaha aqalka sare u tartamaya Hirshabelle ka imaanaya yaa taa cidda arintan ka shaqeynaysa sidee Muuse Suud loogu reebayaa aqalka sare maxaa ka jiraan xitaa lagu soo diray liiska musharaxiinta aqalka sare u tartamaya cadaadiskan oo kala kulmaya Cali Guudlaabe yaa taa cidda cadaadiskan ku saareysa in Muuse Suud uu ka reebo xogu ku saabsan arintaas ayaan idin soo gudbin doonaa maxaa ka jira in Sheikh Shariif Sheikh Ahmed uu ka tanaasulay xilka madaxtinimada Soomaaliya uusan musharax ahayn laakiin uu raadinayo kursi xildhibaannimo xogo ku saabsan arrintaas Sheikh Shariif waxa beddelay mowqifkiisa inuu iska gaaray tartanka doorashada ayaan xogo dheeraad ah kaga hayaa muxuu yahay walaaca waqtigan uu wajahayo guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka ayna walaac xor leh guddigaas soo wajahay gudoomiye Ciiro oo qalqal dareemaya in dhaqdhaqaaqa doorashooyinka culayska soo kordhayaan eegina Ra'iisul Wasaare Roble Markal iyo Cabdi Haashi kaga hiiliyay Mahdi Guuleed haddaba maxay tahay agoonnimada uu dareemayo Cabdi Haashi iyo hiilada Ra'iisul Wasaare Roble oo Markal Mahdi Guuleed u sameynayo dhammaan dhaqdhaqaaqa guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ay soo gudbin doonaa qodobadaasi kuwa kale oo muhiim ah oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan oo soo qaadan doonaa qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channel-kana subscribe noo gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada xogaha ee dhacdooyinka gaarka ah halkan aan ku baahino saaxiibyal marka leh soo dhawaada u diyaar garowa wararkani kuwa kale inaad ka daawato channel-kana YouTube-kaas oo hoyga wararka Soomaalida iyo waliba dhacdooyinka gaarka ee doorashooyinka aan ku falanqeyn inta badan channel-kana ayaana diirada saara xogaha qarsoodiga ah ee dadku inay isin helin marka laga reebo xogaha gaarka warbaahintu dhan aan iska la midaysanahay waxa jira xogo gaar ah oo 3 maalin 4 maalin kor marka baahinaysa xogahaasi banaanka u soo baxa sidii aad idin sheegnaba oo qayb ka ah musharaxiin badan oo kursiga xildhibaannimada doonaya kanaan ku bilaabi doonaa Alhaaji Muuse Suud Yeelxow ayaa la qorsheeynaya in laga reebo xilka madaxilka xubnaha aqalka sare Muuse Suud hadda wuxuu ka mid yahay senatarada waqtigoodu dhamaaday baarlamaanka waxaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle wuxuuna ka mid yahay senatarada Hirshabelle ka imaanaya waxaa soo ogaanay channel-kan sirta wararka ayaa helay dukumeenti iyo xog rasmi ah oo ku saabsan in madaxweyne Cali Guudlaabe saacadii ugu dambeeyay cadaadis weyn lagu saaray sida liiska musharaxnimada aqalka sare ee xubnaha Hirshabelle kaga saari lahaa Muuse Suud Yeelxow Muuse Suud Yeelxow ayaa 4 sano ugu dambeeyay aqalka sare ku jiray ku dhameystay mucaaradnimo xaq jira si weyn kaga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa Fahad Yasiin Farmaajo sidoo kale Muuse Suud ayaa wuxuu qayb ka ah hoggaamiyasha ciidamada la magacaabay badbaado qaran ee badankood soo geliyay magaalada Muqdisho kuwaasoo diiday muddo kororsigii Farmaajo awood militarina caasimadda ku soo bandhigay taasoo sababtay in Farmaajo uu ka noqdo qorshihii muddo kororsiga Muuse Suud ayaa loo arkaa wali hoggaami kooxeed taagan awood muuqatana kula caasimadda marka loo eego maadaama dawladdu isku dayday inay kala wareegto aaga Mirnaayo ee degmada Cabdul Aziz halkaas oo saldhig weyn uu ka sameeyay senatorka laakiin qorshahaas ayaa socod wayay Muuse Suud ayaa hadda soo ogaanay in la qorsheeyay in maamba laga reebo liiska doorashada aqalka sare oo aan lagu soo dirin booskiisa ayaa la sheegay in loo wadan liirada Cabdi Calaasow oo ay saaxiibo hoose yihiin Farmaajo sidoo kale booska senator Muuse Suud ayaa la sheegay in la rabo in la geeyo Umar Maxamed Maxamuud Umar Finish oo gudoomiyaha gobolka ah oo asna saaxiibo hoose yihiin madaxweyne Farmaajo Farmaajo ayaa xarig telefoonka ka wacay oo la xiriiray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaabe sidoo kale waxa jira kulan kafool-kafoola Farmaajo Cali Guudlaabe oo qarsoodiya ku dhaxmaray magaalada Muqdisho waxaana dhammaan kulamadaas ay ku qotomeen cadaadisna lagu saaray Cali Guudlaabe in 8 xubnood ee doorasho waa 8 xubnood ee aqalka sare ee ka imaanay Hirshabelle inay noqdaan xubno Villa Soomaaliya ay taabacsan tahay ama ay rabto shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ay diidan tahay Hirshabelle ee la rabo in liiska laga saaro waxa ugu horreeya senator Muuse Suud Yeelxow senator Dr. Dufle iyo xubno badan oo senatora oo ku jira senator Maxamed Amiin oo ka yimaada dhanka Hirshabelle ilaa hadda waxaan ogaanay 4 senator oo ay Villa Soomaaliya farta ku fiiqday kuwaas oo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaabe loogu xaqiijiyay inuusan marna ku soo darin liiska Cali Guudlaabe ayaa hadda maraya imtixaan kale aad u weyn oo ay aad u adag tahay ka gudbidiisa dadka oo doorasho siyaasadda Hirshabelle iyo awoodda Muuse Suud ayaa ku qeexaya inay aad u adag tahay in Cali Guudlaabe uu ku dhiirado arintan oo liiskan uu ka reebo Muuse Suud
sababta ugu weynsa waxay tahay baasha Abgaal gaar ahaan lafta hoose uu kasoo jeeda Daa'uud ee Muuse Suudi in aysan aqbali doonin oo beesha Abgaal oo dhanna ay Muuse Suudi taageersan tahay in mar kale kursigaas uu ku matalo. Muuse Suudi wuxuu taageero xooggan ku haystaa beeshiisa gaar ahaan lafta uu kasoo jeeday Daa'uud, taasoo adkeyn karta in Cali Guulaabo isla Abgaal yihiin, laakiin kala laf ah uu ku dhiirado in Muuse Suudi uu ka reebo tartanka doorashada. ila wareedii qaar ayaa xaqiijinaya in Muuse Suudi qorshaan uu ka wareele asagoo diyaarsada ciidamo badan oo markuu taga Johar uu geysta halkaasi ku difaaca kuna ilaaliya haddii la isku dayo in laga reebana halis amni halkaasi ka sameyn kara. Si cad ayaa loogu sheegay Cali Guulaabe inuusan magaalada Johar ka soconaynin qorshaha ay rabaan Fahdi Farmaajo. Magaalada Johar-na ay tahay magaalo beesha Abgaal ay leedahay ayna ku xoogan tahay. Saa darteedna waxaa la sheegay in Farmaajo marra uusan ku dhiiri karin dadka beesha Abgaal ay u arkaan in halyeeyaal ay yihiin oo ay ku matalaan aqalka sare aan marra la taaban karin. Sidoo kale guux waxaa soo baxay in la rabay in tartanka doorashada kuraasta aqalka hoose xitaa laga reebo Cabdulaahi Axmed Nuur, sidoo kale in laga reebo wasiirkii amniga galmudug waa wasiirkii amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Isla Ducaale iyo xubno badan. Laakiin dhammaan ballafaha ay kasoo jeedana Abgaal ayaa Cali Guulaabo u sheegay inuusan marna ku riyoon in waxa ka dhacay Baydhabo oo kale inay ka dhacdo Hirshabelle, saa darteedna ay aada u adag tahay. Qorshaha kareebida Cali waa qorshaha kareebida tartanka doorashada Muuse Suudi ayaa dadka qaar ku micneynayaan inay tahay qamaar kale uu ciyaaray Cali Guulaabe, laakiin fulintoodu ay aada u adag tahay maadaama magaalada Joor ay tahay magaalo ku xoogan qabyaalada, gaar ahaan qabiilka Abgaal aada ugu xoogan yahay oo ay jiraan milishad hubeysan oo magaalada jooga kuwaas oo aan ka amar qaadan dowladda iyo maamulka intaba, taasoo adkeyn karta in lagu dhiirado go'aanada filla Soomaaliya ka soo baxaya in si toosa loogu fuliyo magaalada Joor. Wayna adag tahay, laakiin dadka qaar ayaa qaba aragti kale ah in bila Soomaaliya markaas ay isticmaali karto siyaasad ku dhisan dhaqaale xoog leh oo xildhibaanada Hirshabelle lacago fiican la siiya, lagana yaabo markaas xildhibaanada maadaama ay dooranayaan senatarada inay ka heeliyaan Muuse Suudi. Laakiin awood ahaan iyo ciid ahaanba Johar alaala ma dhigi karin Baydhabo oo lafta garan iska maamusha. Haddaba wixii soo kordha arrintaasna wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadana kale maxaa ka jira in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka tanaasulay tartanka doorashada Soomaaliya ama iskaga haray tartanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal uu soo dhigay boggiisa gaarka ee Facebook-ga ayuu kaga hadlay warar dhowaan lagu baahiyay baraha bulshada iyo internetka, kaas oo lagu sheegay inuu kaga haray tartanka doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya isla markaana uu tanaasulay kuna doorbiday inuu raadsado kursi xildhibaanimo si uu xasaanad u helo berri uu isku difaaco. Sheekh Shariif ayaa warkaas waxba kama jiraan ku tilmaamay, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay in dimuqraadiyadda ay tahay wax la barto iyo in weliba sidoo kale lagu tartamo doorasho xori xalaala. Welin uu yahay musharax rajo weyn ka qaba in markan dalkan uu hogaamiyo. Musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale xusay in dadaallo badan ay u soo galeen sidii dalkan ay u hogaamin lahaayeen doorasho madaxweynaha dalkan ay kaga dhici leeday. Waxa uu sheegay inuu weli maraysan bedelin qorshihiisa iyo hamigiisa fog ee ah in dalkan mar kale madaxweynuhu ka noqdo. Waxaa had iyo goor aan aaminsanahay dimuqraadiyadda iyo in lagu tartamo doorasho xori xalaala ay tahay aragti siyaasadeed oo saliima iyo isbahaysiya la sameyso, taas aan waqti badan aan soo gelinay marna ma aqbali doono inaan ka haro tartanka doorashada, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraalkani maanta ku daabacay bogiisa Facebook-ga. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray inuu jiro heshiis uu la galay waxgaradka beesha Muduleed gaar ahaan nafta asagoo kasoo jeeda oo ku saabsan inuu ka tanaasulo musharaxnimada oo xil xildhibaanimo loo raadiyo. Saas darteed waxaan rabaa inaan idin caddeeyo inaysan jirin wararka ku saabsan shir aan la yeesho waxgaradka iyo siyaasinta beelaha Muduleed oo heshiis lagu gaaray inaan tanaasulo oo ay iga reebaan tartanka doorashada, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma jirto meel aan ku dhaawan tanaasulay, ma jirto meel aan ku dhaawan ka haray tartanka doorashada, weli rajo ayaan qabaa, tamayaa, ayuu yiri Sheekh Shariif.
dhawaaqa ka soo yiri Sheikh Shareef ayaa meesha ka saaraya hadal heen baraha bulshada qabsatay dhowr saacadood ugu dambeeyay oo ku saabsanaa in musharaxiinta beelaha mudulood ay kulmeen kadibna heshiis ku gaarin in Sheikh Shareef uu tanaasulo hal musharaxna beesha mudulood ay iska soo saarto. Si kastaba, hadalkan wuxuu meesha ka saaraya xilli xasaasi oo dalkuna ku jiro oo diyaargarow doorasho beelaha mudulloodna ay jiraan musharaxiin badan oo u tartamaya. dhinaca kale, wararka doorashada ayaan kusii socon doonahay. Saaxiib Beel, muxuu yahay walaaca hor leh ee soo wajahay guddiga hirgelinta doorashooyinka oo guddoomiye wajahayo? guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka Maxamed Cirro oo wareysi siinaya laanta afka Soomaaliga v o n ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020, gaar ahaan xulista baarlamaanada labada aqal ee dalka. Cirro ayaa shaaca ka qaaday inay wanaagsan tahay ama qaab wanaagsan uu ku bilaabo doorashada aqalka sare, wuxuuna tilmaamay in ilaa hadda aysan jirin wax cabashaa oo ka dhashay natiijooyinka doorasho. guddoomiyaha ayaa xusay inay guddi ahaan ay ku dadaali doonaan, balse walaac uu muujiyey doorashada golaha shacabka inay imaan karto caqabadaha waaweyn, isqaqabsi, iyo in laga yaabay xitaa doorashada xildhibaanada ay gaarto dhammaadka sanadkan. Maxamed Xasan Cirro oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in erge badan, odayaal badan oo lasoo xulay, isla markaana laga yaabo in muran badan uu ka dhasho waxyaabo badanna ee la isdabamariyo. caqabadaha waxay noqon karaan waqti badan inay soo jiitmaan, gaaraan aqalka hoose waxaa laga yaabaa in caqabaduhu waaweyn ay timaado marka loo eego ergada badan oo 100 erga oo caqabada ay ka imaan karaan xulistooda iyo hannaanka loo maamulayo. marka waxaa laga yaabaa inay yimaadaan muran badan oo aqalka hoose, laakiin aqalka sare murankiisa aad ayuu u yaryahay, ayuu yiri Maxamed Xasan Maxamed Cirro. guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Masar Cirro ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyay in doorashada ay noqon doonto mid waqtigeeda ku qabsoonta oo daahfuran oo xuri xalaala. hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo haatan maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay bilaabeen doorashooyinka aqalka sare, gaar ahaan golaha aqalka sare ee Soomaaliya. wagaag wuxuu xaqiijiyay in ilaa hadda aysan jirin wax cabasho oo soo baxay. saaxiibyaal, ugu dambeynse ra-iisul wasaare Rable ayaa mar kale Cabdi Xaashi kaga hiiliyey Mahdi Guuleed. haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa lasoo warinayay hal dhinac u janjaro uusan cadaalad ka ahayn dhaqdhaqaaqa guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi. ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable ayaa shalay qaaday tallaabo u muuqata inuu kusoo afjarayo muranka xoogan ee hoggaanka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, balse ra-iisul wasaaraha ayaa si qoto dheer u eegay waxaa muuqanaya iyo weliba Rable oo qorsheynaya in mar kale uu xaqiijiyo in maamulka guddiga doorashooyinka Soomaaliland ay gacantiisa ay soo gasho Mahdi Guuleed iyo farmaajo, asagoo meesha ka saaraya Cabdi Xaashi oo laga urinayo dhaqdhaqaaqa mucaaradka. guddiga doorashada gobollada waqooyi ayaa bil ka hor u kala jabay laba garab oo kala ah qayb uu hogaaminayo Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo qayb uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxayna kala doorteen laba hogaamiye. muxuu yahay xalka Rable hadda u baahdi goobayo? si kastaba, Rable ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka mid a guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, waxayna sheegeen inuu baabi'iyey doorashadii hoggaanka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi. qoraalka kasoo baxay xafiiska Rable ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in laga noqday doorashadii dhowaan dhici lahday ee guddiga ay doorteen labada hogaamiye, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo gudbin doonaa waqtiga iyo goobta ay ka dhici doonto doorashada gobollada waqooyi ee hoggaanku ay ku dooran doonaan. tallaabadaas oo loo arko mid mar kale Cabdi Xaashi uu wax ku weyn karo haddiiba guddiga la kala diray uu guddi kale imaan doona ay u badnaan doonto xubnaha Mahdi Guuleed in mar kale ay soo muuqdaan. doorashada cusub xal miyay u tahay isqaqabsiga guddiga gobollada waqooyi? hase yeeshee, waxaa dhici kara haddii mar kale doorasho ay dhacdo waxaase imaan karta diidmo kale iyo xaalado kale cusub iyo khilaaf kaloo hor leh. sidaan ogaanase, waxaa dhici kara wax muhiima in la fahmo oo hadda ku hoos qorsan guddigan. guddiga ayaa ka kooban 11 xubnood. 4 xubnood waxaa soo magacaabay Mahdi Guuleed, 4 kale waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi, 3 waxa ay ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha. 3 xubnood ee uu soo magacaabay Rable ayaa qorshe u ahaa inay noqdaan kuwa madaxa bannaan oo labada garabna ay u sinaadaan, laakiin waxaa la soo warinayaa inaysan arrintaa dhicin oo dhinac ka mid a Mahdi Guuleed ay u janjeereen 3 xubnood ee Rable ka yimid. 3 xubnood ayaa bishii lasoo dhaafay ku biiray garabka Mahdi Guuleed
waxayna qaateen doorasho lagu dhuuntay oo hal dhinac ah, taasoo keentay in garabka cabdixaashin ay hoggaan cusub doortaan. Sidaas darteed su-aasha ayaa ah, maxaa diidaya in mar kale sidaas oo kale la sameeyo oo la qabto doorasho hoggaan cusub ah oo la filayo in laga qabo in lagu qabto teendada Afisyoni ayna noqon karto mar kale in sidii ay soo noqoto? Dhibaatada ugu weynsa waxa ay tahay Roble inuu soo magacaabo guddiga dhexdhexaad ahayn, taasoo xalka welise marka kadib la baadigoobi doono. Waxaa jira heshiis hore oo ay u wada galeen Roble Cabdixaashi oo dhigayay in saddexda xubnood uu soo magacaabayo aysan ka qayb gelin ama wax cod aysan lahayn oo ay korjoogto inay noqdaan, taasoo Cabdixaashi uu dalbaday, laakiin la sheegay Roble uu diiday fulinta qodobkaasi. Muxuu yahay xalka Cabdixaashi isaga uu wato? Gudoomiye Cabdixaashi qoraal uu soo saaray Isniintii wuxuu ku diiday soo jeedin ka timid ra-iisul wasaaraha oo ahayd inuu soo wareejiyo talada imaamulka doorashada kuraasta gobollada waqooyi Cabdixaashi inuu bannaanka ka fadhiisto howsha. Taa beddelkeeda, Cabdixaashi ayaa qoraalkiisa ku soo jeediyey saddex qodob oo uu ku sheegay in muhiim ay tahay in la hirgeliyo ka hor khilaafka gobollada waqooyi taagan. Saddexdaasi qodobna waxaa ka mid ahaa: kow, in asaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ay noqdaan hoggaan wadajir ah ama laba qof oo siman oo darajo ah ayna maamulaan guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi; laba, in dib loo mideeyo guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi oo hadda laba garab u kala jabay loona qaybiyo hoggaan, laba hoggaan loo kala sameeyo iyadoo la siinayo laba guddoomiye oo iyo laba ku-xigeen iyo xogeeye si wadajir ay u wada shaqeeyaan; saddex, in doorashada ay ku qabsoonto gudaha xerada xalane amnigeedna ay sugaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, maadaama haddii lagu qabto meelaha kale laga baqayo gacmaha Villa Soomaaliya in lagu arko iyo masuqmaasuq inuu dhaco. Si kastaba, Cabdixaashi ayaa doonaya in hoggaanka guddiga doorashooyinka loo kala qaybiyo ama laisla wadaago oo hal xaba laga dhigo. Saas darteedna Roble ayaa la soo sheegay inuusan ku qancin dalabka Cabdixaashi, inkastoo uu muujiyey xal raadin, haddana weli xalka ayaa lagu maqan yahay. Cabdixaashise ayaa weli muujinaya tuhno waaweyn iyo in Roble uu kaga hiiliyey Mahdi Guuleed. Waagaag warbixintii dheeraadan ku eegnay arrinta Soomaaliland ayaa halkaasi kusoo koobayna saaxiibyaal. Waxaase naga xasuusina xalka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi waxa uu noqday iyo go-aanada soo bixi doonaba. Macluumaadkeena ama warkeena dambe ayaa idinkugu baahi doona biidnillaah. Ayaa halkaas kusoo gabagabeynaya saaxiibyaal, warkan kan xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.